waan arkaysaa anoo matalka fadhna saxaafadda waan ka fadhna wakiil dowladda hoose ee shirka lagu qabanayay banaadigaaga maayor fergeyse ku maqan yahay maayor ku-xigeenkaa loo xilsaaray inuu golaha fadhiisiiyo oo uu shirka sii guddoomiyo wuxuu tahal waayey maayor ku-xigeenku inuu shir guddoomiyo golaha shaqadiisiibu garan layahay awooddiisibu garan layahay maadaama ay dhacday inuu shiraha shir guddoomi kari waayo shirka golaha waxaan leenahay maayor ku-xigeenku meesha waa iskaga tegayaa waa la bedelayaa nin shir guddoomiye oo golaha fadhiisiya guddoomiye waa la samaynaya sidaan ka muuqata guddoomi xigeenku wuxuu gudan kari leeyahay shaqadiisii iyo waajibaadkii xeerka u cayo inagoo tixraacayna xeer 23 gudashada waajibaadka waxaan xaq u leenahay inaan eedayno waxaan horgeydaanaa golaha golaha go-aanka gaari doona shaqada iyadu u curduuduubnaan mayso hal qof kalfadhigii furmay inuu laba cisho u fadhiyo sababo uu leeyahay guddoomi xigeenku ama afar jante laba oon soo dhaafnay laba noo harsa waxay labadu inay maanta iyo shalay naga dhammaadaan ma aha kalfadhigii horena saasoo kale u dhacay waxaan aad iyo aad iyo aad xeerkii iyo nidaamkii ka baxay maayir ku-xigeenka degmada gabiley oo wax allaaliyo wax ay shaqadiisu tahay aan garanayn qof aan gobolka dan u ahayn oon gobolka waxba usoo kordhinayn waxaan leenahay war shirkii socday golaha deegaanka ayuu maayir ku-xigeenku awoodi kari waayey oo uu tamar u waayey in uu golihii inuu shirkii furo uu qabto in dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii laga shaqeynayo laga shaqeeyey ayaa war ma weli alaankaa ma hayno intaa shan sano ayaanu joognaa golaha deegaanka wandhay maayir ku-xigeenka ayaa igu dul shaqaalihii waanu galnay halkaa howlkaa xildhibaanadii galayna ayaan fadhigaa ka soo xaadiray halkanaan ku hayaa gidaasada laguma qabto kalfadhiyada maqaaxiyahana laguma qabto ee kalfadhiyada waxa lagu qabtaa howlka dowladda hoose sida sharcigu dhigayo edayntu waa inay sal yaraad yeelataa waxaan ka xishoonnay warbaahinta inaan u yeedhno annaga oo fadhina kuraastiiyo maran golihiiyo maqan inaannu ku qabanno kuraas waxa weeyaan kalfadhiga golaha deegaanku wuu soconayaa shaqada golaha deegaankana telefoonna looguma yeedho xildhibaanada kalfadhiga wuu baaqday laakiin halkanaan ku haryaar jirtaa intii noogu timaa maqnaa saxmadana guddoomiye waxay ku saadeynayaan intaa aad golaha deegaanka uu jiray kala fadhigan maa kala fadhigii hore inuu adiga dartaa u istaagay guddoomiye sidan oo kale uu kugu wareejiyey arrinkaa isagaa maxaa kalfadhiga hadday xildhibaanadu iman waayaan saas u xidhmay